asalaamu As caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha qiimaha iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa waqhti aada u wanaagsan nolol qurux badan iyo caafimaadta ama ayaan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhawaada kanaalkeenan caafimaadka ee dhagtarka caafimaadka qoyska muuqaalkani waa nuqul yar oo inagaga imanaya qeybta cilmi nafsiga ama saycholojiga o aynu ku soo qaadanayno personal perspectiveka wa aragtiyaad shaqsiyadaysan ee qofka ibniaadankaah uu iska aaminsan yahay maxaa ka saxsan se laakiin maxaa ka qaldan waa inta aynu doonayno inaynu muuqaalkan insha allah ku biyo dhigno oaynu labeenta iyo mulaaxdaba kaga qaadanno waan ku rajo weynahayna qofku waxa dhabtaa ee uu iska aaminsan yahay iyo waxa ay tahay iyo waxa markaa uu yahayba inaynu muuqaalkan insha allah aynu isku xasuusino haddaba waxaa jirta marka la dhifayn garaynaya kelmadda personal perspectivk ercent marka laga hadlaayo is not an objective faged ayaa la tilmaamaa ama ay tahay boqolkiiba sagaal iyo sagaashan qofku waxauu iska aaminsan yahay xaqiiqda dhabta ee uu yahay maaha ama shaqsiga uu yahay maaha ama waxaad adigu iska aaminsan tahay waxaaad tahay maaha sababtaas ayaynu doonaynaa markaasi macno wiyana inaynu insha allah aynuu eegno oo aynu markaas aynu iskaga dhaadhicinno waaynu iskugu sheegno marka koowaad qofku laba aragtiyood ama laba muraayadood buu isku daawadaa muraayadii gudaha ayay kaga jirtaa oo waxa uu markuu keligii meelahaa fadhiyo waxa uu isleeyahay cid kaa badan ama kaa qurux badan ama kaa wanaagsan ama kaa karti badan ama kaa shaksiyad badani ma jirto midina waa mid marka uu dadka ku dhex jiro ayuu inta badan isla saxsan yahay -so oo uu is odhanayaa adaa qofka ugu saxsani uu yahay adigi uma qaldantin dadka kale ayaa qaldan dadka kale ayuu krtsaysgaraynaya oo u canaananaya oou markaa dhexgelaya oou inta badan wax ka sheegaya boqolkiiba sagaashan waa siday bulshadu u badan tahay ama dadka caalamka oo dhani waa sidaa yihiin qowmiyad ahaan ama qowmiyadda bulshadeenna soomaalidana aad bay markaas arrintani aynugu badan tahay internal bersbectivka ayaa waxa uu yahay mid aynu ka dhiganno mine an objective actskeena inuu inoo ahaado ama inuu ahaado waxa qura oo qofku uu bilifgaraysan yahay ama uu aaminsan yahay inuu yahay qofka dunida ugu wanaagsan inuu yahay qofka dunida ugu quruxda badan inuu yahay qofka dunida ugu shakhsiyadda badan inuu yahay qofka dunida ugu qiimaha badan inuu yahay qofka aan isagu qaldamin inuu yahay qofka adduunka ugu wanaagsan arrimaha noocaasa marka laga hadlaayo in psychologically waxaasoo dhani way qaldan yihiin waxa adigu haddaad doonayso waxa rasmigaah ee aad tahay inaad istaawato ama aad doonayso qofka tahay inaad istaawato saddex meelood ayaad isku ogaanaysaa qofka aad tahay oo aad ka doonanaysaa saddexdaa goobood haddii aad markaa aamini weydo adigu ma tihid qofka aad isku aaminsan tahay adigu waxaad aaminsan tahay aad adigu iska aaminsan tahay ma aha waxa dhabta ama object farctiska xaqiiqda loo laabanayo ee dhabtaa maaha waxaad adigu aad iska aaminsan tahay maaha waxa laynu odran karno hebel ama heblaayo waxaasu yahay saddex goobood ayaad ka heleysaa waxa rasmiga ah ee aad tahay nomber waa from barantiga dadka inta badan waalidiintaah ee ku dhalay waxay inta badan isku dayayaan inay ku qalad saxaan waanay ku canaananayaan in kastooo waalidiin badani laga yaabo dadka ama ehelka ay waalidka u yihiin inay madaxa u salaaxaan oo aanay qaladkooda u sheegin oo waxa rasmigaahee yahay aanu u jeegin ama qofka caadig isaga qofnimadiisa rasmiga ee dadku ay ka aaminsan yihiin aanu guriga ka arkin kow inaad waalidkaaga iyo gurigaaga aad ka aragto waxaa tahay cid kuu nasteexa oo aan xumaan kula doonaynin oo wanaaggaaga jeceli hadday qaladaadkaaga kuu tilmaamto ama qofka rasmiga ah ee aad tahay a kuu sheegto ama adiga arrintaas waa ku farxad geliso oo qof wanaagsan oo qiimo badan oo qurux badan noqo ama qof xun noqo cid aad ku kalsoon tahay hadday kuu sheegto waa inaad aamintaa qofa qofnimada rasmiga ahi waa qofkaa lexejecelada kaale waxa uu kugu tilmaamaayo ama relatifiskaaga ama barantiskaaga dadka kula dhiigga ee kula ehelka aan xumaantaada neceb inay kaaga timaado ina dadka aad aaminto oo waxa qudaa isku ogaan karta shaqhsiyadda rasmiga ahaad tahay marka labaad waa from community and society waa inaad marka aad ogaataa aragtida ay kaa aaminsan yihiin mujtamacaad la nooshay iyo bulshada aad ku dhex nooshahay waxay iyagu kaa aaminsan yihiin ayaa tahay bulshadaad ku nooshahay ama mujtamacaad la nooshahay inta badan marka aad ka maqan tahay ayaa la sheegayaa waxaa rasmiga ah ee aad tahay haddaad wanaagyo badan leedahayna in lagugu hor caddeeyo oo aad lagugu ammaano way yartay haddaad xumaato badan leedahayna qofku ku caddaynaya wuu yar yahay laakiin marka lagu xamanaayo waa inaad xantaada ogaataa xantaadu waxa ay tahay ee lagugu xamanayo xantu waxay leedahay mid nagatif iyo mid bositif inanku bulsho ahaan haddaynu xan naqalno waxa la moodayaa waynu didaynaa waynu sasaynaa xantu waxay ka mid tahay waxyaabaha la ysku ogaan karo waxaa rasmiga aha isku ogaan karto xanta in lagu xanto waa muhim waxaanay muhimu tahay waxyaabo badan adiga ayaa isogaanaya laakiin xantaada waa ynaad ogaan kartaa waxaa nasiib daro ah iyadoo wax fiican lagugu xamanayo ama wax wanaagsan lagugu xamanayo haddaad ogaato waxbay kuu taraysaa manaafacaa adduunyaaad ka helaysaa yidi diil ay ka helaysaa way ku multifis garaynaysaa inspiration bay kugu abuuraysaa incoragementi bay kugu abuuraysaa way ku dhiiri gelinaysaa kadibna hore aad uga soconaysa ama ha lagugu caddeeyaba oo xataa haddii lagugu caddeeyo laaa qof fiican baa tahay waxaa aad u habboon qofku wanaagyada uu leeyahay in loo sheego oo aan laga xistiin ama aan lagala exejalaamin ama aan markaas aan qofka lagala aamusin oo ha dhowta markauu dhinto aan lagu tilmaamin arintaasuma qurux badna bulshahaan laakiin dhinaca cagsiganu ka gnaa qofiarkan wabaammaantua u daranin aynammanaaabaumaramagmaarqofwmanguma fadido keliya qofkan ammaanaya ayuumbaafaan ka dhiganaya o iska digaarqohebel jeclaan jira amaaddoonaquruabadandadadaadiciburaaaqo

waxay kuu sheegayaan qofka rasmiga ah ee aad tahay mar kasta oo uu cilmi kuu saayido mar kastae aqooni kuu saayido waxay sogaanaysaa qofka aad tahay ayaad ku soo dhowaanaysaa eedhabta haddaad been isku maaweelin jirtay waad ka degi doontaa oo halka aad gaadhsiisan <laughs> tahay aragtidaada iyo cilmigaaga iyo aqoontaadu waxa ay kuu sheegayaan qofnimada rasmiga ahaad xambaarsan tahay waxay kaloo ku barayaan marka aqoontaada iyo gobaha aqoonta aad joogto dadku waxay kaa aaminsan yihiin inaad ogaato waxay dadku kaa aaminsan yihiina inta badan iya ayaa bqolkiiba sieea ama boqolkiiba sagaal iyo sagaashan sax marka loo eego intadiguskaaamisaaama waa inbadansaxnoadaa ama adaa arinta inta badan bulshahaan aynu u baahannahay inaynu ogaano inta badan sida caadig qofku haduu ogaado waa rasmigaa uu yahay cidna lama murmo khilaafna ma dhex galo naftiisana beenuma sheego cidlana iskama tuuro meel kalena kama dhaco dadkana iskuma dhacaan ummaddana isma nacaan wixii qaladaada ayuu iska saxaa waxa saxdaana uu ka qaadaa qa naftiisu ay leedahay waxa kalena isaga ayaa saxda qof boqol gul kiiba boqoltoosanoano hagaagsan buu noqdaa dadka saas ayaa ku wada jeclaada laakiin dhibaatada ugu weyne imminka mujtamaca aadka ugu dhex faafaysa waa qofkiibaan isma aqoonin waxa uu yahay adigina isgaran maysid dadkiina ha dhowta madax ayaa isla gelaysaan waxaa kaloo iska hor yimaada labada aragtiyood ee kala duwan yur on erspectia ad adigu iska aaminsan tahay iyo out of rspectiay ummadu ka aaminsan yihiin ayaa iska hor imanaya kadib dadkii waxaad u arkaysaa inay kaa wada qaldan yihiin ay dad xun yihiin oo ay ku canaananayaan oo ay ku caayayaan oo hadalka lagugu idhaahdo ee hadduu xada hadal xun yahay xilliyada qaad inaad tueegto ayaa qurux badan qofku waxaanu kugu sheegaya mayaad tahay o aanay wanaagsanen sharafta qofka ibniaadamka in lagu tunto oo af ahaan iyo gacan ahaan midna loo dhibaateeyo rasuulkalaaau waalaam wa tilmaamay man salawa lmuslimuna lisanii wayadii rasuutimaama dadka muslimiintaahee dhabtaah waa dadka laga ammaan helo gacantooda iyo afkooda carabka ibniadam in lagu dhibateeym qofgaadagaasiis anayaubaykasii xag jirtamidmrkaaad u mamnuuca hadaln xan xun

xilliyada qaar haddii waxaa tahay lagugu sheego inaad iska saxdo hadday qaldan tahay ayaa muhima laakiin ha ka dhigin cay inaa ummadu ku caayayso xataa iyagu hadday cay ula jeedaan adiga waa yna cashar kuu noqotaa wax wax kaa badeli karaya waa ina noqotaa wiigneskaaga marka la taabto straitneskaaga ha ka dhigin marka inta badan waxyaabahaaad ku liidadoo bulshadu ay kuu sheegto ha odhannin